بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحو ربي سبحانه وتعالى قرآنك كيري: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. ربي سبحانه وتعالى وكذلك إذا كان مدهينة وعاد كدل نولاتان وحكالا صوب بحضان نولوشي نولان اي كتير ساناتو ودنه ده سو كرايا اي نو كميت كرنهي اني دين عدالة قبيرها اي وحسو ساركا اي هرأو غمران لباتو ينفربادن اياها استا ارين تاسيكو سابسن farsamooyinka casriga ah ee maanta caalamka la isticmaalo si wax soo saarku uu u bato dalalka soo karaya aad iyo aad bay ugu liitaan. Qodobka labaad ee mushkilad ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha dalalka soo koraya waxa weeye waa loolanka dhinaca suuqa ee ka socda dalalka waaweyn ee dhaqaalahoodu uu horumaray. Wadanada aynu ka mid kanahay waxaa lagu wadaa dagaal run ah oo ka dhan ah wax soo saarka dhinaca beeraha. Waxaan xusi karnaa oo qof kastaana uu og yahay midi waxa weeye arrinta siirka. Waxa caalamka maanta siirka waxa laga beeranayo gacanta ku hayo shariikada waaweyn oo reer galbeeda. Sidaa awgeed waxaa la inoo soo dhoofiyaa oo weliba lacag laynaga siiyaa seed marka uu soo baxo aan mar labaad haddii la beero soo baxaynin. Waa dagaal dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca wax soo saarka ku saabsan. Waxay ilaahay walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, dagaalku waa dhinacyo fara badan. Waa dagaal beeralayda lagu hayo wadamada soo koraya waxaanay haysan farsamooyinka casriga ah ay beerahooda wax kaga qabtaan. Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.